maalin kasta halkan ayay ku ciyaaraan iyagoo jecel in ay horumar ka gaaraan ciyaaraha kubadda cagta laakiin cid kuma dhiri geliso halkani waa garoonka kubadda cagta ee magaalada ganacsiyada Wajale ee gobolka Gabiley waa garoon ay maalin kasta isugu yimaadaan in ka badan 30 kooxood oo kamid ah kooxaha kubadda cagta ee heerarka kala duwan ee magaaladaasi Wajale kuwaasi oo loogu qabto tartamada ciyaaraha balse garoonkani oo ah mid laf dhabar u ah dhalinyarada xiisaha u haysa in ay meel sare ka gaaraan ciyaaraha kubadda cagta ayaa ah mid ay ka muuqato dayac badan oo u baahan in dib loo casriyeeyo si dhalinyarada ku ciyaaraya halkani ay ugu dhiiradaan inay sii wadaan ciyaaraha qaar ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta oo garoonkaasi telefishinka CBA kula hadlay ayaa sheegay in xilligani oo jiilaal ah ay dhibaato badan ku hayaan boorka ka dhex kaca garoonka oo sababa in mararka qaar lays arki waayo siday hadalka u dhigeen marka koobaad waxaan garoonkan dhulka aan ku ciyaarno waa board garoonkan boardka waxaan doonaa dawladda ka codsanaa garoonkan inay soo gobolada kale ee roogna walo dhigo roog beelay kuwa kale anagu laakiin weli de boardka baan isdhex qasanaynaayo ciyaartoog iyo ciyaartooyada lama kala garanayo siiga meesha ka boodaysa meesha waxa la moodaa untay inay dad isla gelgelinayaan mooyaan kubad meel lagu ciyaarayo looma haysatay marka waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu garoonka hadee soo magaalooyinka caadiga ah noo ekeysiyo uu boorka naga saaro waxaan u baahanahay dawladda Soomaaliland ee maanta qarankayaga waxaan uga baahanahay inay siigada hadda maanta ku ciyaarno in looga deenaro looga mid dhigo in garoomada Soomaaliland ama gobolladaasi aan la mid noqono aan la jaanqaadno kubadda waqtigeega ay maanta fiican tahay ee kubadda ugu quruxda badan tahay ee xagga anagu dhulkaga ciyaarnay deegaanka la roogaga ciyaareen inaan kaga ciyaarno anaguna dhulka aan la jaanqaadno sidaa darteed waxaan doonaa ganacsatada iyo shacabiga degmada Wajale ku nool inay kasoo qayb qaataan gudiga dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Wajale ayaa sheegay iyaguna dhinacooga in ka degmahan ay garowsan yihiin hoos u dhaca dhinaca ciyaaraha iyagoo arintaasina ku eedeeyay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland oo ay sheegeen in aanay gabi ahaanba magaalada Wajale wax gacan ka geysan waxana ay ugu baaqeen xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Wajale iyo ganacsatada magaaladaasi in garoonkani u baahan yahay rooga cagaaran ee guud ahaan degmooyinka Soomaaliland waqtigani laga isticmaalo oo ay sheegeen in Wajale aan ilaa hadda aanu soo gaarin horta maanta waxaan ugu dhibta badan ee degmada sportigeegii iyo dhalinyaradeedu dhiga xawayaan waa garoonka aan roog lahayn waayo garoon siiga lagu ciyaaro meexa ku haray oo degmada Wajale kaliya ma hayna mooyinta degmooyinka Soomaaliland ka mid ah oo cid lagu ciyaaro marka tuulooyinka laga reebo marka Wajale tuulooyinkii ma tuulooyinka hadda miyida ila mid noqotay waa degmo intaa leego lagu leeyahay degmo ganacsiyeed waa isha labaad ee maanta Soomaaliland dhaqaalaha baan kasoo gala weyn marka maanta waxaan codsi halkan u direnaa cid kasta oo qusayso ugu horreeya madaxweynaha dalku uu ku xigo wasiirka ciyaaraha uu ku xigo gudoomiyaha degmada Wajale bara saabka gudida ganacsiga degmada Wajale aan aad ugu adkeynay waliba gudida degmada Wajale ganacsiga maadaama idinka tuun badan saaran yahay tuunka iska qaadan leenahay waayo maanta baahida inii qabnaa maalin kale wax laga yaabaa inuu maanta wadadka cimrigoogu iska koobaye dadka inta wada joogaan waxaad samaysato uma taariikhdu qof xusta maanta waxaa leenahay daba gudida degmada Wajale ganacsiga maanta waxaad noo qabatin taariikhdan xusu doonta waayo waa abaal inii hayno meesha cidda ku ciyaarta waa dhalinyaradiinii waa ubadkiinii waa guwaad dhasheen guwaad la dhalateen oo u baahan maanta tacab iniga baxay iyo dhammaan maanta dhalinyarada degmada Wajale aniga afkooda ka hadlaya waxaan niga codsanaynaa aan waliba si sharaf niga codsanaynaa inaad xil adag iska saartaan mas-uuliyad iska saartaan kawl gashaan si garoonkaas u noqon lahaa garoon cagaaran waayo waqtigan lama taagana waqtigan kan aan ciid ku ciyaari lahayn waayo waqti hore ciidda ugu dambeysay lagu ciyaaray Soomaaliland maanta Wajale unba ku adhay marka waxaan leenahay in kun boorkaas ka qadnadi waayo ciiddan weli la aqananaa Wajale ugu horeey maayar ku xoogayo gudoomiyaha xiinku intii karaamkooda way ka qabteen sportiga wayna dadaalayaan waa nimada dadaalaya
وقت واحد بضمن اللقبتين وسيارة عيارة وسيارة عيارة ولي جد دقمة وشارة كمية قمة وحترتنا إذا كده ترتنا ولي جد إنا دال يرتشوكتو إنا سبورت كتشلو ولي جد كمية صور دون وحنا وسيارة عيارة هل كان عود أرقد ريا دال يرت دقمة وشارة هذي كمية أحين دال يرت السومال لنا سبورت كأي لو قبنا يعيارة وسيارة ديدا نقص الشوابي هذي كمية تهل لكن دال يرت دقمة وشارة سبورت كسومال لنا تك قبنا يروح شقينيان شقادة عدة الله هي دقمة وشارة كمية ها مركب وحنا قاعد أصلا وسيارة ده وسير جوه الرياض وأجسام ياشة حديركا وحنا قاعد أصلا إن أتبل دقمة وتقوش عليه كصور دونتان مرحلة ده وكسر جاي سبورتي جدا يرتدي دقمة وتش على وها قبل كقبل مركب الله جوا دقمة وين أي ناي قبلها ده كوجب ده نبي كنوريهن مركب وحنا آيديات مر يلا بيجي صدق بقى أصلا أنا أنا جو كابتن كي حلو كدقمة وتقوش عليه وحن مر يلا وصدق حبك عصنا نعينه مدحوينه وصدق دجاو سجاره يوسير لانير يارها عدشيت حتدو على قنبي وصدق قرن كل وص من لها روك عجارن أو دجموينك ويا الله أنا كنا ينودي لهين جبلي وحن أقنا إسكول لوبين قرن لوردسك ما أنت وحن وعي عندرا دجمدو قرن كقراطي لحيت إنه ما أنت سعودي يعني طلق ما أنت والله جب حد لانير دجمدو شال لانير سمالة ودرينير كعيران بورد ملول بروك عجارن بيلا waxaan magaca madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ku codsanayaa inay arrinka baaqiga ka soo jawaabaan oo si degdeg ah roog noogu dhigaan dadweynaha iyo wax garadka magaalada Wajaare ayaa iyagu qaba inay muhiim tahay dhirigelinta dhalinyaradu si ay uga dheeraadaan balwadaha taariibta iyo waxyaabaha la midka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa adigoo dhalinyarta maanta waxa ka codsanaysa Wajaare adigoo oo loogu muujinaya bada saabkeega gobolka in aad intan شوك كلام هذا ما تقدر ترجليا هذا دنيرت بسمه جيوين أي كسوتشي ستان ما هيكون فكريين خوكا من قابية وعن كذول إننا تروجي عندنا عاوزه دي سوي مالا سبورتي مدحونه مالك دو تشامبيون كوفري بربرا سبورتي وحنا كوب بيحبوا هال مليون يبر سايدة ما تبغى تشالنا ما هيسطع هل جرو روجو ما تغير تويو أي كسب حان وأي تشامبيون ذا خيق قطان dibaatada jirta waxa ay tahay digmooyinkii kale ee wajaha la mid ka aha arab siyaadeen noqoto dilaha deen noqoto gibil iska da gibil iyo waa ala school bay garoon ragu leeyihiin inay garoon khaas ah yeeshaan hadalkooda bada kooxda ma ciyaarso waa cd bd moral bilaaday eedi moral bilaaday waayo meel ay ku ciyaaraan baan jirin siigadaas aad arkaysaa tarbuuk wuxuu kasoo qayb gali ba shacabigu daawan karaa waaba garoon siigadiisu ay inda ka galso marka waxaan ka codsanaya shacabka weynaha tago jaale iyo maamulka tago jaale gudoomiyaha gudoomiyaha ku xigeenka inay hoos u eegaan dhalinyartooda oo ay wax la qabtaan dhalinyarta wajaha heel bay rabtaa maanta sikiriye nuux ibraahin cba tv gobolka gabiley